السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا دلمي ديد قبيكو اللي راو مغاجي دانا دي نديرتي مركو دانا دابت نغيس فايلة دولمي دابن دابا ولي لدي دوغوب أور ديري دا مراها دوساين هان داهي رايان دان تي شعبك لانكي دافراو دلال دا ورورا واندانا عانيو داش دابل قلي مراها دومي دو لانكا أو لانكي هور داري راو دا ديو ديري غندكا وداريغة توسا دول كان مه دوغدها أي لدورانه دايفا ورشينا ايتن داينه dad kaano ba dambe ay korba andiyaan wali dowra dad ee la dilay ay dagar andeerna diwaanka deeyaba daw iyo demaan hadii deesanaano onarnay kor dareero daanadeena deertii marko deenadaaba hoodamir latino dulmo mungateen dariiga la oodaa deebo eritan iyo ko diidintaalay degdeg la siiba masuulka difaaca oo halan dooraday daanadoon la siiba oo dowtun dad kale markiiba degayaan hamar dur jeeto masuulka difaaca oo halan dooraday hatta siin digay dubataatiyalka ka dareemnaada dur ii dilay Dorey dilay dugag debadi ebeese duway dubshalab dabanka dhikaya masuulka difaaca oo halan dooray daarto malabaysan daboolka la saaray dollar kun dareeraw dangaaliya ilki dilnay dabashar nagoy dantay infuli dadwiino doogo igli dheegay may dan ay leh adeena ku diidi doogaa atahay walaal isku diid umatun dilowtay markuun dajiye dabaala gale dableetun dirisiye duluf lay ka alaas wal dabdaar aan us dhon duleela daaska dareeraa sorta arla daaf ayana lanko andirna oo mar walba andoodaa hal aan doorto ee deegan baa lana duur iyo daleele dambali ididle arla deegsamay horta may ka doorsadaana doogo deebaange alaninka deegi markii ad dawaas la ka dirsaday may ka doorsadaana giido deero ee debel afmaad gala dir dhali daran ee dareema galbiga deegowe deertii aduunye meel doorka hayti duudi ugaari gurbo doobay oo may ka doorsadaana ay daraafowne dubka hal adke diinta baa qabtay hal digaal lamuhu daliil aan haye daruurtuna hooro irkaha dabooli daayinka ka toognay inii digto ee sabool dibno digri araka doorashii jirtee dowkuwal diye dubataa tiyalka dadweynaha dooshay walaa aan daran qalanka ka duugo hooba daaf martaano dantiin dooratan dalab langali he dareeshii matoosa dembigii ka koy iman diye sanhe dola saardaasan dali nebse dareeri lugashi dogon dog dogon dingali he dakani le tahe anti hos andirna kalanka ka duga dagid gudashi dirji halasan degdeg ay ko gaadne demone squelo kalanka ka dug dulanka wada we debela hisabe agle ko dare hod dal galano wana sin do ayan hata dul mare antiibka deerow aniina dareenka dadka la wadaage dubbi dhinaawo daaftay beledweyne degmadii siyeede duleedii garaysweyne deegaanki landaaf oo leembaanya diif ii dolo Soomaali duuii duina shir ii darab rub daaftay kismaanya landaaf oo leembaanya degmadii afgooy meeli deebka ka duugnaay tabagii marka duleedka banaadir landaaf oo leembaanya dubigaas ii dooro weere dambali ii dooro digan deggi duinuune derebeedii buuraha kaba ilaa daafadayka deersii lan dafaca leembaanya duuyadii markii roobka deerta gubatay dareerka dilhayska linka seeday oo diin soor linka saay lan difaca leembaanya duuyin intaha gibi gibi assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh